Guddiga gurmadka ganacsatada Baladweyne ayaa maanta deeq raashin ah oo ka timid dad muxsiniin ah oo ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka dhow Samreeb, Gurceel, Matabaan iyo Cabudwaq. Waxay u qaybiyeen 5,000 qoys oo ka mid ah qoysaskii ay saameynta daran ku yeelatay fatahaaddii webiga Shabeelle. Baladweyne uu ka sameeyay kuwa oo ka barakacay 4 xaafad ee Baladweyne ay ka kooban tahay. Deeqda raashinka ah ayaa waxa ay ka koobnayd bur, bariis, sokor iyo saliid. Qoys walba oo 5,000 ee qoys ka mid ah ayaana waxaa lagu doonsiiyey raashin ka kooban half bur, half bariis, half sokor iyo caag saliid ah si dadka noloshooda ay ugu maareeyaan. Wasiiro iyo xildhibaano heer Shabeelle ka mid ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo weli Baladweyne ku sugan, xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa goobjoog waxay u ahaayeen qaabkii deeqda ka timid dadka muxsiniinta ah ee deegaanada Galmudug ku nool qaarkood maanta loo qeybiyey. Gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga heer Shabeelle, ahna wakiilka rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Xaliima Cabdullaahi Fiidow, gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Baladweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow, iyo mid ka mid ah wakiiladii ka socday ganacsatada iyo culimmooyinka gobolka Banaadir oo Baladweyne dhowaan soo gaaray ayaa dhammaantood la hadlay warbaahinta, waxayna faahfaahin ay ka bixiyeen qaabkii deeqda maanta loo qeybiyey. Maanta waxaan halkan u joognaa sidaad arkaysaan, raashin qiimihiisu dhan yahay ilaa 5,000 qoys gaaraya, oo ay keeneen walaalaha Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan. Raashinkaasoo ah ilaa 8 gaari oo ay nagu wareejiyeen ilaa 5,000 qoysna oo wax yar dhiman, oo maanta halkaa laga bixinaya magaalada Baladweyne 4 xaafadood la siinayo, iyo gaari kale oo badeeco kale ay saaran tahay ilaa isaguna muxuu ahaa ee naga soo gaaray magaalada Cabudwaaq walaalaha jooga. Waxaan leenahay iyagana meeshay ka soo bixiyaan bedel khayr qaba. Waxaan u mahadcelinaynaa sida ay noogu soo gurmadeen. Magacayga waa Xaliima Cabdullaahi Fiidow, aana gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha heer Shabeelle, wakiilna uga ah arrimaha oo maxay gargaarka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego deeq dad Soomaaliyo ay soo gaarsiiyeen ee maxay heeday magaalada Baladweyne. Deeqdaasoo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, maxay dhar, joodariyaal, wixii kale sasiyeeriyaal. Deeqdaas waxaa keenay niman la yiraahdo Beesha Cayr, ganacsatadoodii Gurceel, Dhuusamareeb, Matabaan, 3 daas magaalo sida ay noo sheegeen ka kala kooban. Waxaan rabnaa marka insha allah ilaahay idinkiis mahadu ha ka gaarto, ayagana khayr allah siiyo, qof kasta wax sadaqaysatana ilaahay raxmaanka ka mahabaajiyo. Inta kaloo muslimiinta oo kolle iyaguna lamiduhuna inay ka ficil qaataan intii hore usoo gaarsiiday oo sida rugta ganacsiga Soomaaliya, Hormuud, Dahabshiil, culimmooyinka Soomaaliyeed iyo rugta ganacsigu ay arrimahaas maxay heeday ay mas-uulka ahayn oo olaynaayeen. Insha allahu khayr allah siiyo. Aniga oo ka socda guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, halkaan u soo gaarnay inaan u kuurgalno xaaladda ama dhibaatada ka dhalatay fatahaaddii ka dhacday magaalada Baladweyne. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kala qayb galno guddiga gurmadka fatahaadaha ee culimmada iyo ganacsatada ee ka dhisan magaalada Baladweyne, oo maalmahan runtii ku howlanaa inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen ee fatahaadda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesa, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa xildhibaanadii goobjoogka u ahaa hannaankii deeqda Galmudug ka timid maanta qoysaska loogu qeybiyey, ayaa dhankiisa hadlay. Bismillaah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, jasaakallaahu khayr. Ilaahay ay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo walaalihii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo dhiibi ee ku soo hagaajiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee Baladweyne jooga u soo wakiishay, sida rugta ganacsiga, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Hormuud ee wakiiladooda halkan jooga, iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee wakiilkooda halkan jooga u soo xil saartay. Raggii la soo hadlay oon ka xasuustay raashinkan oo 5,000 qoys waxaa ka mid ahay Maxamed Deylaaf iyo rag waaweyn oo Beesha Cayr u dhashay. Jasaakallaahu khayru. Deeqdiinni waa maanta waxaan joogno oo aan qaybinayno ganacsatada walaalaha ee waxaa soo dhiibtay ee ku soo hagaajiyey, weliba rugta ganacsiga ku soo hagaajiyey
ay rugta ganacsiga noo kiishaan idoo wakiilkeedii oo ay halkan joogan dadkii ugu tala gareen ee muxuu ahaay inay kor joogteeyaan ee muxuu ahaay arimaha qaybinta maxamed ibraahim siyaad kalsan tv beledweyne.